بسم الله الرحمن الرحيم. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الملك السودان إذا كجوكتان كسو لواذا برنامج كان غاركا وانو كغا او كغا احد لينو هدي له يرادو اما انو كوري سنينو وزيركا هولها قود قريينتا يدب الدجينتا يقرن كالصوماليا وانو دوني نينا كوري سنو ان حالد مغارد مقدشة سيتا هاي اي دل كسيدة دبهابين تيسا لسميه يسا وناقيسا اي هرمانين تيسا لواقيب قادن لها. وزيرك يا وحول السعودية وفدي وحجامين يا مدحينا قرن كسامالي الشيخ شريف الشيخ أحمد أنا إيمان كان أولي مجالد المغض لنا نكسرن وحن جعلنا هنا إنه إن شاء الله تعالى كوريسنه أرمها الدين شقي يدلك هو يحرد يسمشي مريسه يا وحي قرب جوكت وعك قبل دونته مدن الجيل إنه كسر له وزير أرمها برنامج كان جاركا هذا ما صنعت وحن جعلنا هنا وربحين كوبن نجسيسيد dalkii hooyo ee marxaladu meeshii marayso. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaah salaatu wasalaamu ala ashraf sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. Aad baa u mahadsan tahay fursadan aad siisan maanta inaan mataqanaa warbaahinta aan kala hadlo shacabka oo Universal xaruntiisa London. Marka hore waxaan salaamayaa ummad Soomaali meel kasta joogto. Runtii anigu waxaan la socday wafdigii madaxweynaha oo ka qayb galay shirka London. هذه وربحين قابلنا إنك سي أريمها مانتا سومالي جودهان أما قالان حمر واتكور قبتين إن مانتا حمر أي حر حرودي أو بقولك استعاشن إن سيالك عن دولة كجرت إنك استوى دولة اللي هو حمر جري أما لقي اللي جري حمر هل وضعي كايستا أما هل دقمو مانتا أرين تاسو وي بينودي أو مانتا دولة دا هذا جرت حكومة دان يا مدولة دا هذا جرت وحي جعانت كل لك تحمر بالكي بسقاش السقال إن شاء الله والله سي صعدة إلى هذه كسن وودن كورن وحروب دونا عدونا والله قصار دونا كدبنا مركي اللي حصلية ملك استو جاب كستو أود متقانا دولة إن مامل أسمين دونتو جعانت كل لك دونتو أمن لك أي متقانا أي حصلين دونتو كدبنا إسلام مركي اللي بلاو دونا سي دبلوغ الإسلامي ودن كورن دبلوغ وين باقرن aya bilaabi doono oo xamarka bilowda hadda ka socdo goobada kale ee gaari doona insha Allah ta'ala bin adu ilaahi ilaah waa hagaag waxaad ka hadashay nabadgelyada nabadgelyada aanteen qaranmo islaam karo hadii anigu halkan caawan ka tago magaalada Muqdisho aan tago 20 sano ka hor ugu dambeysay ama dad in badan intaa ka hor ugu dambeysay maxay rajaynayaan in Muqdisho ku arkaan oo kala kulmaan xagga nabadgelyada wallahi nabadgelyada horta boqolkiiba 90 aad bay Muqdisho u jirtaa وحسك تو تو وي جيران ادون كورن بيك دحان لكن حسلوني ده مانتا حمر تال وحان ولي هو دحان وا 22 سنه اي كورب ددكي سي او يمادين افر فلايت با جيرو مالكس كسو دغو او اي بدهين ددكي دب وسو نقناي اي ددكي قرب جوقت او ربا اني متقانا اي يمادان اي اركان مغالدا سيتا ودغ سو يهاي غريود كسو نقدان وحا اس دبا سخود ما ملين كريسيت تاسي وحي عدينيسا ان متقانا ددكي اي فهمين in maanta nabadda waxa kaliya lagu wada noolaa inay tahay dib loogu soo noqdo dadkiina maanta ay diyaar u yihiin in mataqaana wadankooda ay ku soo noqdaan dib u dhiskooda iyo mataqaana guryahooda iyo mataqaana iyo xaalad wadankan inay ka qayb qaataan taas waxay cadeynaysaa in maanta aysan jirin ama nin qabiil lagu dilay ama aysan jirin in lagu dilay siyaasad ama nin lagu dilay koox xilal waa inaysan jirin oo wax yar oo mataqaana caadi oo mataqaana xayaan la buunbuunna iska qof oo mataqaana mobile laga qaatay ama qal wax yar oo mataqaana oo ama xalayn oo adduunka dhanba ka jira ayaa xamar ka jirta inta kale laakiin inaysan jirin wax xasilooni dara ah oo mataqaana hadda Soomaali ama xamar ay maanta aysan jirin waa gartay magaalada Muqdisho hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada African Unionka oo iskaalmaysanaya tareerina jira ciidamada Soomaaliyeed ee dalka u dhashay in lagu tareerin gareynayo oo ayagu ay noqon doonaan kuwa xil kale wareega kuwa sama insha Allah ta'ala waa ka warqabtaan xoogga dalka Soomaaliyeed dib ayaa loo soo nooleeyay shaqada xoogga ayaga haya walaalheen la soo gurmay gacan bay naga siiyaan tababaro badan ah socdo dibadda Uganda ahaato Ethiopia ahaato Kenya ahaato lagu soo dooray ciidamada qaranka haddana waxaan rajaynaynaa tababaradaas sidaas ka warqabtiin in lagu qabto wadanka gudhiisa xirooyin loo dhiso lagu meeleeyo ay mataamar damaan loo qaadin dibadda maxalliga ah ciidanka qaranka ah taasi waxa weeye waxa mustaqbalka ay ku fikireysaa mataqaana dawladda ku meelgaarka Soomaaliyeed waxaan jecelnahay in mar dhow ay hirgeli doonto maanta xamar gacanta waxa ku haya ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya
walaalaheena noo soo gurmaday oo aad iyo aad mataqaanaa gacan noogu siiyey xagga maxaa la yiraahdaa xasilidda xasiloonida iyo xasilinta magaalada muqdisho iyo gobollada oo dhan insha allah. Waxaan ognahay airborka iyo kadib inay ciidamadu gacanta ku hayaan, ma laga yaabaa mar dhow inay ciidamada soomaaliyeed la wareegaan gebigoodaba? Amniga ciidanka walaalaheena noo soo gurmaday airborka iyo maxaa la yiraahdaa iyo dekeda gacanta bay ku hayaan, laakiin ma ka maqna ciidankii qaranka soomaaliyeed. Immigrationki baa shaqaynaya, Naval Studyga shaqaynayso, booliiskiiyaa shaqaynaya, meel kasta lugu ay ku leeyihiin. Overall walaalaheena noo soo gurmaday security ahaan waa gacan bay ku siiyaan, mataqaanaa waa joogaan, laakiin kuwaynana kama marna meesha. Wayahay, haddaan usoo noqono shaqada aad u haysid, dowladda jagadaad ka haysid iyo dadka soomaaliyeed hawsha weyn aad u haysid, waxaad warbixin naga siisaa dad fara badan waxaa jira guryo dowladdu ay lahaayeen deganaa oo bilowdeen inaad ka saartaan, processkaas wuu ku bilowday xaguus hadda maraya? Arrintaas waxay ku bilaabatay maadaama 22 sannadood meelihii dowladda ay lahayd dad shacab ay deganaayeen, dadkii waxay fahmeen in dowladnimo maanta loo baahan yahay. Haddii wasaarad wax laga rabo ama wakaalad wax laga rabo oo wasaaraddii wax laga rabo oo lala xisaabtamina, haddii meeshii ay ku shaqeyn lahaa degan yahay, waxaas wax shaqeynaya maaha. Saas darteed dowladda federaalku meelgaarka ka bilaabo guddoomiye degmo ilaa madaxweyne waa la shiray, arrintaas waa laga hadlay, waxaa la go'aamiyey in marka hore la banneeyo goobihii dowladda ay leedahay, iskuul ahaadaan, isbitaal ahaadaan, wasaarada ahaadaan. Kadib markii la banneeyo, dadkii meesha ku deganaa oo deganaana haddii ay yihiin dad aan mataqaanaa oo IDP ama dad qaxooti ahayn, in loo meel kale loo fiiriyo, lagu dejiyo, loo deganaa lagu siiyo mataqaanaa dib u dejin, oo inti kalena ay haddiisan ahayn dad in mataqaanaa ay ka baxaan. Arrintaas waa garwaaqsadeen, dadku way fahmeen, wax dhibaato la'aan ayagoo ay mataqaanaa ay ku bannaayeen meelihii dowladda. Intii soo hartana meelal badan oo mataqaanaa magaalada ka mid ayaa dib loo dejiyey, taasoo caddeynaysa in mataqaanaa wax xoog ama dad looga saar inaysan jirin. Haddii ay deganaayeen dowladdu gurya ay leedahay, taasu ma waxay daliil u tahay iyagu meel ay degaan inaysan haysanin, mise ayagoo gurigoodii hore haystay haddana meel kale degeen? Dadku waa isku dhex jireen. Meeshaan waxaa jirtay dhibaato, waxaa dhacday oo maxaa la yiraahdaa oo dagaal sokeeye, wixii dowladda ay lahayd badanaaba mataqaanaa waxay dad shacab ay gacanta u galeen. Marka lama dhihi karo dadkan ma haysanin meel ay degaan ama ma haysan, lama dhihi karo. Dadkii maadaama ma dowladdii shaqadeed aad u yareed oo ay ka shaqeynaysay maxaa la yiraahdaa meelo yaroo ka mid ah maxaa la yiraahdaa magaalada Muqdisho, dadkii gurihii dowladda ayay saas ku galeen. Taas ma ahan inay mataqaanaa dowladda ayna u baahneen, laakiin waxaa la sugayay ama iyaga ay sugayeen ama dadka ay sugayen ama shacabka ay sugayen waqtigii loo baahdo in mataqaanaa dadkaas ay ka baxaan. Haddana waxay noqotay waqtigii loo baahday oo maanta ay wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo kuwiin loo baahday, hay-adihii isbitaaladii iskuulada loo baahday, taasna mataqaanaa dowladda gacan weyn bay mataqaanaa shacabka ay ka geysteen, wayna ogolaadeen baaqii madaxweynaha uu soo saaray iyo golaha wasiirada iyo guddiga amniga qaranka ay soo saareen, si oo nidaam ah ayaana shaqadaas ku socotaa, waana u fuliyeen. Insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa goobihii shacabkay lahaayeen inay kusoo xigi doonaan, taasoo imaan doonto in mataqaanaa waddankan horumarkiisa iyo dib u dhiskiisa lagu bilaabo insha allah. Sidaas goobaha shicibka waxaan rabaa inaan usoo noqdo, laakiin waxaa jira magaalada Muqdisho waxaad ka wadaan dhismayo aada u waaweyn oo wasaaradihii iyo meelihii dowladdu lahayd dib loo dhisayo, dariiqihii hore dib loo dhisayo. Sawir guud ahaaneed waxaa naga sitaa magaalada Muqdisho oo 20-kii sano lasoo dhaafay madfac iyo qarax iyo dhib iyo dhibaato soo gaartay, isbeddelka muuqaalka markaad magaalada aragto isku bedelayo? Isbeddel weyn ayaa bilowday. Waa jirtaa in mataqaanaa ay magaalada ay burbursaneed burburkii hore iyo burburkii labaad inay mataqaanaa isugu tageen. Hadda waxaa la go'aansaday in face-face loo bilaabo, taasoo ah in laga bilaabo wasaaradaha in dib u dhisa wasaarad kasta ay xafiiskeeda dib u dhisato, wakaalad kasta ay dhisato, mataqaanaa iskuulaadkii iska xaqubso lagu dhiso, isbitaaladii iska xaqubso lagu dhiso. Sidaas ayaa haddanta la go'aansaday, saasayna ku socotaa. Waddankan Soomaaliya ama xamar ama meel kasto iska xaqubsa lagu soo dhisay, shacabkii way garoosteen in mataqaanaa maanta ay gacan ka geystaan. Cid maanta wax kuma sameynaysa ma jira, laakiin haddaad bilowdid waad helaysaa cid ku caawinto. Saas ayay ku bilaabatay. Hadda iskuulaadkii ugu horreeyey mataqaanaa oo in
iska qabso lagu mataana lagu dhiso mataana waan la bilaabay meeshan waxaa jirta in dib u dhis guud wadanka ku bilaabmi doono dowladda turkiga oo ilaahay maanta wadad walaalaheen noo soo diray dadaalka bacdi hoggaanka mataqaanaa maanta wadanka ku jira oo ay soo dadaaleen ayaa ballan qaaday inay dib u dhis guud ay ku sameeyaan soomaaliya oo dhan wadooyinkii bay bilaabayaan isbitaaladii meel kasta oo dowlad ay leedahay iyo maxaa la yihahdaa oo adeega bulshada lagu adeega inay gacan geystaan suuq inay dhisi doonaan wadooyin dhisi doonaan isbitaalo dhisi doonaan meel kasta in mataqaana gacan geysta taasna waxa waaya ilaahay mahadiisa laakiin maaha taasoo kaliya inaan sugayno annagana waa inaan gacanteenna waxeena ku samaysanaa cidna aan sugin aan bilownaa si annagana dhow gacanna loogu siiyo insha allah meel ficanna maraysa arrimahaasoo dhan oo dib u dhiska. Waxaad sheegtay wejiga labaad oo dhismaha iyo dadka guryaha laga saarayo inay ku xigi doonto dhismihii shacabka soomaaliyeed uu lahaa dadka hadda qurbaha jooga banaanka jooga ama waddanka gudihiisa jooga guri ay ka guureen ama xabaddu ay ka ceyrisay inuu qof kale degan yahay amase uu iska maran yahayba arrintaa goormaad bilaabaysaan? arrintaasi si dhaqsi ah loo bilaabi doonaa. Nin adiga walaalkaaga ah ama saxiibkaaga ah oo aada mataqaana gurigiisa aad degan tahay laba iyo labaatan sano aad degneed oo hadda aada leedahay mataqaanaa waa sii deganaana waxaa umaleynaa inay wax soconaynaysa ahayn ninka maanta integration wax la yihahda baa la sameeyey shacabkii waa isdhexgaleen waxaana rajeynaynaa nin walba ninkii oo gurigiisa shacabka uu lahaa ninka oo walaalkiisa uu lahaa inuu u baneeyo taasoo ah isla markiina inuu yidhaahdo intaan soo degana waa soo degana walaalow cafi gurigaana waa kana ololahaasaa la wadaa waa ogtiin maanta 16 degan madaxweynaha maalin kasta meel u kuureeya isdhexgalkii iyo walaalaynti dadkiia bilowday gurigii shacabka ay lahaayeen nin kastoo ogyahay inuu mataqaanaa gurigaas oo uu lahaa nin kale waxaan rajeynaa si nidaam iyo sharaf walaalnimo inay ku wareejin doonaan intii horena mataqaanaa waxba loo raacanno mataqaanaa maadaama ay waddanka dhibaata isaga jirtay haddana waqti loo helo mataqaanaa in mataqaanaa dadkii si ay usoo noqdaan nin walba oo gurigiis usoo noqdo in gacan ay ku siiyaan waana garowsan yihiin dadka aad guryaha shacabka deganaayeen inay mataqaanaa gurigaas ayagay lahayn walaalahoodana ay ku soo dhaweyn doonaan waxaan rajeynayaa sidii guryaha dowladda loo banay in kan loo banayn doono oo shacabka insha allah. Marka qofkan hadduu gurigan deganaa 21 sano ama 20 sanoba uu deganaa marka sidee u abroach gareen sidee ola xaajoonaysaa yacni ma waxaad leedihiin waxaad haysataa 3 week oo digniina 2 week ba haysataa kaga guurtid bil ba haysataa hadday taasu ay lasoo gaaro waqtiga uusan qofkii guurin stepka labada qaadi sama maxay? Dowladda go-aankeeda waxa weeye in mataqaanaa guryaha dowladda la baneeyo xamar 160 dhismaha ku yaal dowladda ayaa iska lahayd taas waa lagu guuleystay. Stepka labaad waxaan abroachka la sameynaya waxa weeye in guryihii shacabka la baneeyo dadka guryaha shacabka haysto dowladda xoog waxa la yidhaha ma isticmaalays marna waa lala xaalayaa waa loo sheegayaa waa la hayaan si loo kala deganaa nin kasta wuxuu yaqaanaa mataqaanaa gurigiis meeshu ay dariskiisa haddii la leeyahay mataqaanaa meeshaan awal lagu marmariso dowladda baa iska lahayd ninkii soomaaliga ah walaalka ah hadduu gurigan waa leeyahay yidhaahdo waxaan umaleynaa in mataqaanaa ay dhib ay jireen oo la siin doono ma laha in mataqaanaa oo la yidhaahdo mataqaanaa dad ugu bixi weysay maxaa la yidhaahdaa xoog waa isticmaalayna maaha waxaa jirisa waqti munaasaba loo qaban doonaa waa loo sheegi doonaa marna dowladda diyaar uma ayaa dadka inay xoog u isticmaasho dowladd waaye haddii loo baahdo sharciga waa la isticmaalayaa haddii loo baahdo in mataqaanaa xoog la waa la isticmaala laakiin taas waxa waaye markii ugu dambeyntii oo mataqaanaa ay noqon doonto marka xal loo waayo in mataqaanaa dadkan ay ka baxa sorry mataqaanaa ay si sharaf leh uga baxaan gurigaas dowladda waa isticmaali doontaa waa dowlad ilkeedana waa lasoo bixi doontaa insha allah. Waxaan ognahay muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo nabadgelyada ama waxa loo yaqaano law and order magaalada muqdisho hadda way sugan tahay baad sheegtay ammaankeeda iyo nabadgelyadeedu malaga yaabaa dowladda iyo ciidamadeedu inay gobolada kale aadaan oo nabadda ay saa u sugaan oo dhulkoo dhan ay ku ballaartaan si aan u helno cizigeena iyo sharafteena. Waa ka warqabtaa in mataqaanaa hadda dowladda ay sii fidayso ugu dambeyntii in dhinacan afgooya loo socday dhinacan balcadna loo socday dowladda maaha inay mataqaanaa ku ekaanays xamar oo keliya mas-uuliyadda dowladda saaran waxa waaye waa waddankao dhan waa meela xasilooni hadda way jiraan meela maamul leh way jiraan inta xasiloonida meelaha ay jirina dowladda waa kusoo celinaysaa gacanteeda maamulna waa ka sameynaysaa laakiin waxaa loo baahan yahaa wax anaga keliya oo maanta dowladda walaalaheena kale noo soo gurmada deriska adduunka waxaan ka codsanaya inay gacan ka siiyaan in soomaaliya dib loogu soo celiyo xasiloonideeda iyo deganaasheeda iyo horumarkeeda
wada noolaynta dadka ay wada noolaan taas ayaa rajaynaynaa waana si u bilaabato waa insha allahu dowladdan waxa weeye dowlad jiray oo ay u dhiman tahay ilaa agosto waa ilaa agosto waxaa dowladda laga sugayaa waxyaabo badan waa in constitution la helo in maxaa la yiraahdaa la helo maxaa la yiraahdaa dib u heshiisiin oo guud oo ah maxaa la yiraahdaa political outreach meel kasta laga degmayo la gaarsiiyo shaqooyin badan baa u yaal shaqooyinkaas badan u harsan waxaan jecelnahay in muddada hadda u harsan inay dowladda ay ku gaari doonto waayo soomaaliya xor ah gobolladii oo gacanta dowladda kusoo noqday ilaahay idinkiis waana rajo fiican waana rajaynaynaa in mataqaanaa lixdan bil dowladda ay meel fiican ka gaari doonto xasiloonida waddanka iyo dibudhiskiisa iyo sharcidiisa iyo loan wixii ku socda in dowladda mataqaanaa ay ku filan tahay time maadaama ay shacabka ay fahmeen in mataqaanaa ay dowladnimo maanta loo baahan yahay dowladda ay gacan ku siinayaan waxaan umaleynaya wax ka hor imaanaynaysan jirin waa loo baahan yahay in mataqaanaa in mataqaana la helo maxaa la yiraahdaa mucaawina ama mataqaanaa garab oo gacan laga siiyo soomaalida mataqaanaa keliya ay ku filneen waana u diyaarsiyiin adduunkuna u diyaar deriska u diyaar UN-ka noo diyaar cid kastaa diyaar haddii la bilaabo wadda cad oo lagu ogaado inaa daacadkaa tahay inaa waddankaada waxaan umaleynaya cid kastaa ku gacan siinayso waan rajaynayna insha allah inay wax kasta ay u hagaagaan insha allah bifil waa gartay ee oon kugu soo noqonayaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan barnaamijkan xilligan si toosa ayuu idinkaga imaanayaa studiana magaalada London waxaanu idiin furanaa khadka taleefanka khadka taleefanka ayaanu idiin furanaa oad kaga qeyb qaadan kartaan barnaamijkan barnaamijkanu ma ahan barnaamij siyaasada iyo maaragtay waxyaalaha maaragtay dadku isku haysaan balse waxa uu yahay si aanu warbixin uga heli lahayn dhulkeenii hooyaanu muddo fara badan aanu arag badan keenno isaan u dhisan lahayn u noqon lahayn dad dadkooda iyo dalkoodaba jecel aanu kagana qeyb qaadan lahayn meel kastoon dunida ka joogno dhismaha dalkeenii hooyo khaasatan muqdisho oo ah hooyadii soomaaliya marka khadka taleefanka idin furaya waxaan rabaa inaan mudana ku weydiiyo arrin muhiim ah in la noqdo wadaniyiin dad dadkooda dhulkooda jecel oo ciiddu qiimo la leedahay calankoodu qiimo la leeyahay oo haddaanu isdagaalno aanaan maxaa lahaa ceelasha batroolka aanaan dilaacin jajabinin guryaha dowladda aanaan ku ciyaarin oo dhahno kan waa qarankaygii waa dhulkaygii madaxweynaha ma jecli wasiirka ma jecli hebel ma jecli election baan ku bedelaya laakiin aanan burburinin dadkayga iyo dalkayga oo korontadu qiimo ila leedahay oo dhismuhu qiimo ila leeyahay oo calankan buluuga uu karaamo u saaxiib yahay in dadka lagu beero oo iskuullada lagu dhigo oo generationka soo socda uu barta dhulkan qiimuhu leeyahay ka war arrin aada u fiican weye dhibaatadan markii dhacday waddanka waxaa ka dhacay civil war ama xarbi ahliga ka dhacay ummadda maanta way garowsan tahay inta soo qaxday inta badda ku dhimanayso inta des ku dhimanayso saxaraha maanta nin alla ninkaad aragtid dibad iyo gudahaba dhibaatada soomaaliya ka dhacday waxaan umaleynaa nin inay mar dambe kusoo noqon doonin meeshaan dhib ka dhacay waa naqaanaa waa ognahay soomaali qabiil baa baabi'iyey haddana qabiilkii alxamdulillah maanta dadku way fahmeen wax laysku haysta qabiil maaha wax laysku dilaa maaha waxaa jira waxa weeye resource wax la yiraahdo haddii maanta dadkii isdhexgalkooda hadda sida ay ku socoto la wado wacyigelinta la wado war wadanka inuu leeyahay loo sheego wadanka adaa iskala iska burburin meeshaan cid kuusoo gurminaysa ma jira haddaa adiga aada mataqaana u gurmin dadkaada hadday fahmeen dadka arintan soo bixidda dibadda la soo aaday dadka waa fahmeen in nin kasta wadankiisa oo mataqaanaa oo karaam uu ku leeyahay meel alla meeshay joogaan soomaalida way fahmeen maanka qaar gaar ahaan qolada diyasbora in maanta soomaaliya soomaaliya meel ugu ficnaysan jirin dhul baan haysanaa nagu filan wax xoola haysanaa nagu filan badda keliyaa nagu filan beeraa nagu filan marka inaan maanta adduunkaas aan wareegno oo mataqaana aan tuugsanno ama aanwax laga fiican yahaa waay way garowsadeen wax kasta waxa weeye problem kastoo dhaco mashaakil ka dhaco waxay keenaysaa wax positive negative soo bixidii iyo qaxidii isdilidii soomaalida arrin positive keenta ah in arrimahan oo kale mar dambe ay dhici doonin dadka iswalaashadaan midnimada la fiiriyo la ilaaliyo maalinkasta nin kastoo soomaali ah inuu yidhaahdo war ani waxaas hore waa u sameeyey qalada ahayd oo caruurtana maanta ay fahamsan yihiin ama la fahamsiiyo in soomaaliya ama waddanka aanay jirin meel mataqaana lagu doorsan karin east or west home is best la yiri marka waxaa jira qofku markuu dunida meel kale ka joogo waddanku dhashan uu kasoo haajiro wuxuu mas-uul ka yahay dadkaas dhaqankaas calankaas inaan
dunida kala kula noolaano cizi iyo sharaf aanu happy ku noqono ama proud ku noqono nationka aanu ka nimid oo ah maxaa la yiraahdaa Soomaalida ah inaan nahay best nation dhulka ugu wanaagsan haysano caruurta ingiriiska joogta iyo kuwa kale taariikhda soomaalida loo dhigo arrin dowladdu ay xiisaynayso miya? Aad iyo aad u xiisaynayso. Soo bixida dadka ay soo baxeen waa arkaysa hadda meel alle meeshaad UK keliya had intaa arkay 3-4 maalmo aan joogay dadka wadaninimada iyo soomaali jaceyl ku jira calanka nin kasta oo haysto waad fahmaysaa in ay ka maqan tahay maxaa la yidhahda inuu wadan uu inay fahmaya ama ay fiil garaynayan ama ay dareemayaan in wadan ajnabi sababtoo ah haddaa baasboornigis qaadat waxaa kugu dhigan Somali national kuu qor. Maanta haddii aad ahad caruurteenna meeshaan ayaa nolosheen ay kusii joogay ay kusii dhamaysanaya wax aqli gelaya maaha. Waxaad fahmaysaa in dareen dadka uu soo galay in maanta meel ka fiican wadankooda inay ku noolaadaan isi jiri. Dowladda ama xukuumadda keliyama dowlad kastoo jirta oo Soomaali ah waa aaminsan tahay in dadkii dib loo soo celiyo. Soo bixidii wax weyn baa laga faa'iiday. Wadan kastoo dhib ka dhaco adduunka dibadaha aado dadka dibadaha ayaa mataqaanaa wadankooda dib u soo sameyn jireen. Waanu ayagoo dhahaya anaga ugu dambeyntii waxaan ku noqon doonaa wadanka. Hadda Soomaaliya saas bay fahmeen dadka diasporaha Soomaaliya UK ha joogaan, Yurub meeshay doonaan ka joogaan, Mareykan ha joogaan, nin kasta wuxuu daneynayaa in mataqaanaa wadankii ugu soo noqdo uu wax ku yeesho, wadanka inuu ka badan yahay, inuu resource uu leeyahay, in taasi ma aha wax ay dareemeen waa dadka oo Ilaahay uu ku dhaliyey. Dowladdana wax gacan bay ku soo dhaweyn ba fiican. Amniga oo dowladda ay ka mas-uul tahay amnigii xoog bay saartay, walaalayn waxaa la dib noogu soo noqda gurigii dhista adduunka iska qabsa aan wadan ku soo dhisanay adduunka dadkii dibadda aaday oo wadamadooda usoo shaqeeyay dib ayay ugu noqdeen waxay markay dhisteen. Haddana tii oo kale waaye meel fiican bayna maraysaa. Sidaan kuu sheegay, inta hadda inta Soomaali ama xamar kusoo noqotay waan 20 sano wax weli aan dhicin waa. Waxaan rajaynayaa mataqaanaa meel kasta Soomaali ay joogaan sidaasoo kale wadanka haddaadan soo guurin xataa soo fiiri dadkii maxay ku dambeeyaan, war dhulkii seeweeye, maxaa isbedelay, maxaa maqan. Waxaa laga rabaa talo iyo tusaale, waxaa laga rabaa dadka dibadda caruurtooda inay u sheegaan in mataqaanaa weligood Soomaali ay yihiin, Soomaalinimadan ay tahay wax aan fuqaynin. Haddaad dhahdid meel kastoo joog ama carab joog ama Mareykan joog, waryaan baa kortaa, waryaale lagu leeyahay. Soomaali waa hal nation, walaalo waaye. Waxaan rajaynayaa in midnimo iyo walaalnimo ayagoo qabo qabyaalad meel iska dhigay inay wadanku soo noqon doonaan insha allah. Hagaag oo kugu soo noqon mudane khadka taleefanka qofka horeeya adoo iska naaqusinaya insha allahu tacaala taleefanka waqtigan uu lagu yaryahay TV ga iska naaqusin. Magacaaga hagee joogtaa? Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waxa salaam Yuusuf, may maqashaa? Ha walaal, waan ku maqlaa. Kusoo dhawo, xageed laga soo wacaysaa Yuusuf? Okay, idaacatu raxmaan waa cabdullaahi from Spain baan kaa soo wacaya. Marka waxaan qabaa wasiirka, adiga wasiirka waan idin salaamay horta. Marka waxaan qabaa laba su-aalood baan qabaa inaan wasiirka weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa, wuxuu ka dhawaajiyey ee wasiirka inay guryaasha dadka le loo soo celinayo oo dadka kale, laakiin maadaama ay Soomaaliya proof aan la haysan warqad caddeyna ciddi lahayd, qofku intuu iska tago wuxuu hadduu iska dhaho yacni aniga iskale muxuu caddeyn loo baahan yahay, ma fahamtay? Su-aasha labaadna, weligii anig Muqdisho maan arag, marka waxaan rabaa inaan tago aan Muqdisho aan tago, laakiin cabsi waxaa igu jirtaa anigoo degarkaygii iyo qamiskaygii aan gashan aan airportiga ka dhaadhaco ninkani Al-Shabaab uu socday inta la yiraahdo la yixino. Marka maxaan confidence maxaan ka heli karaa haddaan rabo inaan tago aan Muqdisho weligii arag inaan arko? Beautiful. Su-aal wanaagsan. Haddii su-aasha koowaad oo guriyeynta iyo sharciyada ku saabsan aan rephrase gareeyo, dalka hooyo waxaa la yidhaahdaa corruption fara badan baa ka jira. Gurigii 20 sano uu ka maqnaa walaalkaanu nin baa wuxuu samaystay sharci cusub, stamp dowladeed baa ugu dhegan, cid caddayn karta malaha, sharciga hore waa lumay, guriga anaa iskalaa yiri, qabiil xoog badan buu ka dhashay, sa uga qaadan karaa gurigayga? Aad bay u sahlan tahay. Waa la isyaqaanaa meeshaan, nin walba meeshuu degana waa la yaqaanaa, dadkii ma wada bixin, darisaa joogo. Waxaa ku filan deriska inay yiraahdaan ninkan waa minikii meesha iska lahaa. Dokument ha ka dhumo, ha la waayo. Waxa weeye dowladdu waxay ugu talagashay guddi xaqiiqo raadin oo sidii loo kala deganaa oo ay kala yihiin xamar ma weyneen, waa la isyaqiinay, deriska waa isyaqiineen, qabiil ma jirin, meel cid
qayb ama degmo u gaar maysan jirin dadkii aan nool. Haddii dokument saaxiibka uu ka dhumaa walaalkay, dadkii oo meesha deriska ahaa ayaa sheegi kara, aan cadeynayo. Saas ayaa maxkamada gaar ah insha Allah loogu sameyn doonaa, go'aana ka gaari doonaan. Waa gartay. Marka saas ayaa ninka wixiis uu ku weyn doonin. Waa gartay. Su'aashiisa kale labaad ood maqlaysay wuxuu ku yiri garbaan leeyahay sunnada nabiga iga muuqata sallallahu calayhi wasallam, khamiisku bowdada ii jooga, haddaan muqdisho ka dhigo amay ka dhiga amay sirdoonku ama ciidamada ka jooga ay qabtaan oo dhahaan Al-Shabaab uu ka tirsan yahay, nabadgelyas ma ku heli karaan dhulkayga hooyo? Waxaas wax kama jiraan. Sunnada garka waa sunno, khamiiska waa sunno waaye, ama ku gaabnaa ku dheeraada meeshaan waxa weeye ciidan amni oo u gaar ayaa jira mataqaanaa oo la socdo kii Al-Shabaab ahayn, weli ma aan maqlin mana arkin qof soo dega Soomaaliya oo hadda uu si labisan yahay oo u sheegay loo labistay oo la yidhaah Al-Shabaab waay. Dad badan oo soo noqday oo la ogaaday oo markii arrimahooda la baaray oo ay ogaadeen qolada nabasugidda oo waxaa jira eerboorada lagu qabtay, waana la xaqiijiyey. Ciddii aan ahaynle waxaa u diyaara in haddii dembigaas ama eedeyntaas ay jirin in la soo daayo, laakiin garbuu leeyahay khamiis gaabna wataa Soomaali u yimid, waana Soomaali Al-Shabaab. Waxaas wax ka jira ma tirkuteen waayo, wax ka jira ma waxaas. Shirki xalayto adiga lagugu soo casumay, waxaad sheegtay in dhulkii hooyo lagu soo noqdo uuna nabad yahay, wixii yimaadana aada soo dhaweynaysaan. Dadku markay halkan ka tagaan samar baa hadda soo socda, dhulku dhaqaale u baahan yahay, waxaan aadnaa Kenya iyo meelo kalean holiday dadku aadaan, inaanu ilaahay tala saarano, hadalkaaga qaadano, madaxweynaha hadalkiisa qaadano, muqdisho ka degno, wadanka meelihiisa kale magaalooyinkiisa kale aan ka degno, caruurta aan inkam wadankii soo gelino, local maxaa lahaa dadkii localka inkam ay u noqoto, hoteeladii dadku ay seexdaan, dadka makhaayadihii ay ka qadeeyaan, dhaqaalaha wadankii saa kusoo gala, arrintaa ma soo dhaweynaysaan? Boqolkiiba boqol waa ka warqabtaa. Jimcooyinka iyo maalaha maalmaha nasashada waxay wasiirada iyo xildhibaanada ay tagaan badda Liido, taasoo cadeynaysa aan u sheegayna adduunka war badda bad ka fiican ma jirto, bad aan wasaq ahayn oo nadiif ah imaada, intaad mataqaanaa meelahaas kale aad ku wareegilana imaada, wax dhibaata ma jiraan. Maanta haddaad fiirisid, boqolkii sagaashan hoteelada magaalada way buuxaan. Dadka buuxina waa dadka dibadda ka yimid, way arkeen, waana dowladdana waa ku dhiirigelisay in dib loo soo noqdo. Nidaamkii ahaad maxaa la yidhaahdaa amniga ama mataqaanaa ilaalinta sidii iyo si kadan ayaa mataqaanaa loo xoog saaray. Marka dowladda waa soo dhaweynaysaa dib u noqosho magaan dhihinna ma aha anaga inaan dhehena mataqaanaa waxba uma hayno, amniga dowladda ayaa gacanta ku hayso. Nin alla ninkii Soomaali ah hadduu Maraykan wato, hadduu Talyaan wato, hadduu British wato, wadanka waa wadankiisa, waa lagu soo dhaweynayaa. Waxaan la ballan qaaday amnigiisa boqolkiiba boqol inuu mataqaanaa oo la ilaalin doono. Waa garti masha Allah. Axmed from Netherland, Xasan from Netherland, may maqashaa? Asalaamu calaykum, waa ku maqla Cabdifitax. Kusoo dhawo Xasan, barnaamijka waa la socotaa ma? Haa walaal, waa la socda. Waxaa idinka soo wacayaa, waxaa idinka soo holanaa, idinka soo waca Netherland. Waa garti. Marka aad iyo aad wasiirka meesha fadhiya ii karno aad iyo aad ayaa u salaamayaa. Marka soo dhawo waa marka hore leeyahay. Waa garti. Marka laba su-aal ayaa wadta Cabdixaafid, labadii su-aal waxay tahay: midda ugu horeysa, waxaa jirta magaalada Muqdisho meelaha faras magaala aa jirta xamarweyn oo kale ama shangaani oo kale, dadku inay ku jiraan guryo aad iyo aad u gaboobay oo inay soo dumaan ba halis loogu jiro, oo hadda ka horna dhowr jeer soo dumay, oo guryahaas aad iyo aad ay khatar ugu jiraan dadkaan ku jira inay meesha ay ku leedaan. Marka waxaa weydiin lahaa dadka guryahaas ku jira oo kale inay guryaha dayac tirtaan, oo guriga la dayac tiro, ciddaa dayac tirina tallaabo sharci laga qaado. Dadka marna ma ku dhiirageliyeen ama dadka marna arrintaas ma kala hadleen? Su-aasha labaadna waxay tahay, magaalada Muqdisho waxaa ka jira sidoo kale in wadooyinkii waaweynaa oo faras magaala ahay inuu xiray geedkan loo yaqaano caligaroob ama geed yahuudka loo yaqaano, oo wadooyinkii meel la mara aa lahayn, oo wadooyinkii aada iyo aad geedkaas cariiri uga dhigay. Marka dadka ma lagu dhiirageliyay in iskudhuxu qabsa geedaas lagu jaro oo qolo walba ama cid walba hortiida ay geedkaas ka jarto, sidii ay usoo baxaan jidad waaweyn ama meelihii quruxda badnaa ay usoo baxaan oo magaaladii sidii hore laga dhigo? Marka labadaa su-aalaa weydiila, waana mahadsantihiin habeen wanaagsan. Mahadsanid Xasan, mudane waad maqashay labada arrin. Inkastoo geedaha uu meesha ku tilmaamay labada magac midna baana horey umaqan, laakiin waxaan umaleynaa aad wafahantay. Aad iyo aad. Horta su-aasha hore uu leeyahay waa runtiis, deg madax xamarweyn shangaana oo guri qadiimi ah,
هذا مركب ودم بيسي أو مدحونها يعني يقولوا لك بنادر أن كوريجين الدقمويين كحمرين شنقاني ماشى مدحونها وحوك عدي إن لها فن لها دولة بحرين أي بحنيسو أو لغو سمين دانو محليرا دب وهابين أما مطعان ديعتر قريه قبوبي تاسو إن قريه هز قبوب أيهين قري آثار تاريخ له سيدي أيهين دب لغو سعليو أيغو عن ضدك إسكالانا لغيق هذنينين هدي لو أنت شقدا لغا هايانا مطعان ضدك أي كب حايانا أو ميل إراسن دانا أي دقايان أو مركي لو لمي أو سيدي دي آثار كلا الله هاي مجر وحمرويني شقاني واي حمر إن dib ay u soo noqdaan ay ku noqdaan guriyooda waa step ugu horeeyo oo mataqaana hadda dawladda ay mataqaana ay talaabo qaadi doono ayadoo la kaashan doonto maamulka gobolka banaadir waxaa jira nin architect ah oo gobolka banaadir ay ka soo kaxaysteen maxaa jiraa Geneva oo town planning xamarweyni shaqaan sameyn doona ayadoo ah in adeegi bulshada degmooyinkaasi oo mataqaana ay ahaayeen waqti hore qadiimi ahaayeen in loo helo nidaam cusub hadii dib ay ka dhacdo haduu dabka kaco hadii qof ambulance loo baahdo habkii uu ku soo gelin lahaa dadkaas loo taageeri lahaa mashruucaasna waa socdaa waa mashruuc parallel ku ah dib u habeynta guriga qadiimi oo aathaartii mataqaana ah mataqaana Muqdisho tan kale in geedku sheegay laga jaray geedkaas oo la yiraahdo cala goob ma jecelina magacaas aan maqlo olada fiican baa lagu qaaday waa runtiis maamul gobolka banaadir maalin kasto ayuu degmadii mataqaan waayi laga xoreeyay maxaa la yiraahdaa cadowga magaalada Muqdisho degmooyinka shaqada laga bilaabay oo degmooyinka cadowga laga saaray waxa in geedkaas laga baabiyay waa laga baabiyay boqolkiiba 67 waan lagu socdaa waxa weeye wadooyinka xamar lixdiisa ayuu ku ooli jiray hadda wuxuu ku haray waa dhinacyada waay waxaan maleynaa maamulka banaadir mataqaana inay shaqada qabteen qashinkii magaalada dhexyeel waa ka qaadeen geediina way jareen wixii dhamaana waxaan maleynaa in mataqaana si degdeg ah wax kale ay ahaayeen waa inay bulshada u adeegaan ee magaalada mataqaana ay nadaafadeeda iyo maxaa la yiraahdaa iyo bilicsamideeda waa wixii saareen shaqo badan qabteen dowladana gacan bay ku siinaysaa in mataqaana xamar iyo wadooyinkooda iyo maxaa la yiraahdaa inay sidii ay ahaayeen ilaahay idinkiis loogu soo celiyo taasna u sheegaya walaalkay insha allah waa gartay aan waxaan doonayaa hal telefoon inaan qaadano Cabdiqaadir from London may maqashaa halo Cabdiqaadir halo assalaamu calaykum saaxiib assalaamu calaykum wa calaykum assalaam inshaallah way maqashaa sama سعد وزير وحم إيكرو وصول وين يا لندن وصول وين يا دول يرادو وحش أشكو وأم ويدنا وحن ربا وأقطع ما سو دو مارس سوق بكارا أما سوق عاد أما ملا حمل وين كميت وحوط حالات استي ودوين كالات استي تاس سدال يري دولا فاقرت waa ma tan tahay aan waa su'aal u fiican wey markii ugu dambeeyay oo aan mataqaana magaalada xamar aan kormeer ku sameeyay oo madaxweynaha hoggaaminayay dadku waxaan u sheegnay inay wadooyinka isaga baxaan oo ganacsiga ay ku sameeynaayaan mataqaana wado dhexiis ay ka saaraan waan xasuustaa waxaa la bixiyay amar ah hadii aanan wadooyinka lixdiisa aan ganacsi laga bixin in loo isticmaali doono xoog la burburin doono meel loogu talagalay jiray oo mataqaana maamul goboleed ugu talagalay oo dadkaas ku galacsanaya dan yar wey maaha in mataqaana loo diidan yahay laakiin nidaamka iyo sharciga u yaal wadooyinka ama mataqaana ama caasimada u yaal wax ka hor imaanayaba waay sidaas awgeed waxaa jira meel loogu talagalay oladan gaari leeda ah oo dad danyar ah oo la dejin doono oo loogu tagi doono meeshooda oo garacsada mashruucooda laakiin waxaan ku sheegayaa in mashruuc weyn oo jira oo lagu baneynayo degmooyinka ee waxaan ilaahay wadooyinka magaalada Muqdisho oo dhan waa gartay waxaan xasuusanaa muddo dhow jariidii Soomaaliyeed ee UK degan inay ballan qaadeen inay wadooyinka magaalada xamar inay qaataan oo dhisaan TV universal agaasimaha dadka dhagax dhigay kamid ahaa asagii madaxweynaha dalka
مثال قروح بدنها قولك إنه هو ينان إسانو مسؤول وين إسان نذرلان إني ودا قارتو إن سويدن إني إسبتال قارتو أو أنو سي وذا جيرا وحول إسانو ما دام قولك أنا يعيدان هذن كا إلهي نقل حيسي عدك هروا مدحوينا نغوشي عني وكو علنا يا دياس برو وحرجيني إنا إنا أن ديبدو محك سوين جيت كان جنرال داود والا قاتي أو حقاتير دياس برا ساسو كلا إسكول وحاجر محالي رأي بلان قادرين أولا دياس برا أيجن أي داحتير دونان وحارجينا بالله إنو يهي هذا الشلي وحان مغلي ما أنتو حان مغلي إن متغنى رير ليستر سدح أمبولوس إكو رجي ما أول قولك بنادر فعلا وارين آدي آدي رجلن أو أي ما أنت أي فهمين دياس برا إن متغنى ودكو ديبو لسان وانا سؤال وينينا وحان رجينا يا سكولات كان نوودر إيو قوابا عافماتك إنه قاعدنا قسيان إيو ودوينك إنتاسي هاتي قاعدنا قسيان وحاملين وضن كان إنه متقانا وشك فلان دونا وقت دو إن شاء الله مدن وحان هاي سنة الله بدقيق أو قورة مركا هنجعل إلا مني سؤالك ويدي منا دردارن كاقا محالي راه ذا أمد أكولا دردار ميسيد سؤال شنجعل إلا ويدي وحوي شركة حالي بانجوغي ملايين صوماليا دون كاميرا كاردون جوكته أي واحد سيشجعهم وقرع سنين نظام كي وناقة ومد وهيسد ملقيها بقى إن شاء الله تعالى أغسطس كذي من المدحين وسوي استأكد سمح هذا خلاص دردار من رهيب تفضل بسم الله الرحمن الرحيم أمبيش إنه مجرى المدحين أنا سويت تاعه حل كذا هاي وحل أدوين وأنا قرع سنة هاي وأنا دعت عن وهاي أنا ودك عن حقبته لكن أم قبنا يا أتكو هي شد كرسي كله وحنا قبنا يا حوي وحنا لارث ودك كان أنا وحقبته وأنا يجوا أنتهاي، دي بقول إسكيسة أيام مسؤولان كهاي، وحنا أنت وقت كنا وحرسن وحكومة دان إيجريسو الله نجارسي كدب وحنا من سنة هاي إن سد عطاه إن عوضنا كانوا وأديو دي بقول إسكيسة ومهم مهم إن بتقولي ده كحجة إن دي بقول إسكيسة عن مال كست عن الباب كست وقراعه مال كست عن قلو سي أنا وهلنا محلي هذا إن حمر في سومالي أو كسر نقدان سي هنجري إن شاء الله تنكر دردار سومالي حال كل دردار ما يا هذا حنجوا لندن تطبعنا سرقني حالي ولي سلوي وحوري أنك هذا هو إن دب لو كسر نقدان محلي هذا وضنكي حالي وحارك رك بروفيسور رك سراكيل رك لخاتير أو ماشان جوجو أو حبا أنك هينين وروحاني ربطك ما أنت مال وحوم مرايا النبضة لحدن جري تدوات جري سدات جرد وحماشة تكون جوكتي وقالت هاي عرورتي يحاسكي هلا ربطك على صوفيري هلا يم هذا تلا الذي كباهين هاي وحال الذي كباهين هاي محل هذا أنا تكلم قالتان والله الصعدة ها هذا دي بوليس ها هذا هذا الأمن ها هذا ها هذا مثلا هذي جود مثلا أمضى تذكر حري عن لكل مي ها أبضنا ها أبضنا بلاها بنادريجة وحي بلان قادين وابو كسي راعينا انت كان نوحي رادين بلان نوحانو عينا متقانا مردب بان ماشي سي جوي دونين عن ديب وصول نقنط سيداس اوغيد وحان رجينا يا ميل كست صومالي ميل كست جوغان ميل كست جوغان ان قدك ديب لو وصول نقنط ديب لسكيسة امني جيسة قعناك قاتان مانت صومالي ميل اي مانت كفي عن تاير لباتر اي لبادان سنة مانت ماشي مريس مجيران إلهنا وحدان اسكو دوبانو قاما إسقبصنو قبيل يقرن إسخلافنو آن ولاليس ولاليسنو إسنحقلنو وحان مالينا عدنا موباهنين إلهي خيراتك أونسية من نقبض عن الدوك أنا مسينك الراب إنت سوحكو إمانيسا من نمو إولال نمو إيو وضا شقين إيو إن لطوس الدوك نويلة نين صوماليا قاجو لماان أسو حولة إيو بيرو إيو وبي إيو بلة وحاو حلق حشوضوا وإيه دعي وادعي وإيه هو والس دلي والس عفيو هلا وضع نولاد هلا سلا شقيه وضعك وانا قوية وانا قوية إن شاء الله وحن رجينا إن متقارن سوامالي أي ما أنت ديار ويهين إن متقارن أي وضعك قوي كسور غضا عديب نقول لسان إن شاء الله داوة ديال كاسي وحا وها وزيرك حولها قود قريين تأيه دي بديجين تأيه قرنك سوامالي جيلاني نور أن أدمن قوم هاد علنية وحن كروم هاد علنية عبدالله وها بروليوسر كبرنامج كان أن عبدقاني إيو أذن أي جاي أوفر سمد النوهي أن وحن أرسو أن وحن قد إذا أقوم هذا علني يا جالية دلستر أي وناجي شرفت صوبا نكتي أن إن كده يلا نرجع لها إن شاء الله تعالى يدوني دولن أن وحن إن دوني إن كجت هذه لها يلا ذو هدي أن لدوني نضل كني هو ينو لسنا ذو وأنا أنا وكنتريبيوشن بحنا ساكرفايس إن هالسمينا
بجد إسكجوينا لبقينا قرنكو أكونوا ليها الغشوة سدل كنا نسنو مذحوينا نشرفنا يقود دم بإيمان دورا نركن هيران نسنو أنت لو كانوا كلا سنين تدمكم دورا وأنا جو عبد الحفيد محمود إنك جت جيت تقود إلى هيو مدني السلام عليكم.